asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku surwada kamal daarigay warkii ugu dambeeyay xaaladaha kooxda Manchester United iyo Liverpool oo warar kala duwan ka soo baxayaan Barcelona qudheedoon eegi doono Chelsea iyo final koobka kooxaha adduunka iyo arrimo kale oo soo qaada doona saaxiibayaal subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray share-ta iyo like-ta isku dirnaa ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom macmiil haddii aad tahay arday daneenaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga warwaatay saaxiibayaalo bal maqaarkay waxyaabaha waqtiga kan u jira ayaanu qac ka siinaynayo war nimankii Liverpool baa la hadal haya waxa la tilmaamayaa Jurgen Klopp inuu dhisayo koox Liverpool oo inaanu caadahayn Liverpool ayaantan waxay bilowday hawl bay hawl kala kor wada iyadoo ay mataqaan indhaha nooga sirayaan Mane iyo Salah iyo Firmino ayaa bariyahan waxay bilaabeen xabadees kale maalud waa bixin Jota la keenay waa la baxay Diaz la keenay waa la baxay Ibrahim Kanuta la keenay waa la bixi rabaa still waxa loo socdaa Gavi iyo Jude Bellingham maxna ma fahantay Jurgen Klopp wuxuu dhisayaa saf waqti dheer Liverpool ay ku doonayso inay ku maamusho kubadda cagta dunida oo dhan Liverpool wax laga yaaban yahay bayaan ayaanta tan waa laga yaaban yahay oo wuxuu dhisay uu leeyahay kooxda tan koox wuxuu diyaarinayaa in aanu caadahayn tan markuu ninkan yimaaday kooxda 2015 waxa hadda la arkayaa Liverpool in ragii ninkan uu ku jabhaday horyaalka iyo Champions ku qaaday raggaas qaarkood ay da'oobayaan safkii ninkan wax ku soo qabsaday da'ba ka muuqanaysa bariyahan mustaqbalku dhisaya iminka marka Klopp ayaa bilaabay Diego Jota iluu Diaz inuu kooxda ku soo daro sidoo kale kooxda wuxuu ku haystaa rag dhalin yar oo Bruno ku maamuli doono sida Harvey Elliott ninka la yiraahdo Elliott Ibrahim Kanute iyo Tsimikas iminku wuxuu socdaa baa leeyahay in Liverpool ku soo daro bariyahan ila la xiriirinayo ninka la yiraahdo Gavi iyo Jude Bellingham oo ah laba ciyaaryahan oo kale oo aad la xiriirinayo ayaa la arkayaa in uu doonayo Jordan kooxda ku soo daro nin la yiraahdo Major Edward ayaa Liverpool aad u dhisay oo director-kooda ahaa muddada 6 sano uu ninkan joogo wuxuu dhisay kooxda ay ku qaadeen Premier League iyo Champions League iminku marka waxa la dareemayaa safka Liverpool inuu da soo galayso gaar ahaan ragga saddexda ah ee wax badan Liverpool ku soo jabhadeysay Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Roberto Firmino iminku tababaruhu wuxuu bilaabay inuu ninka ka tashto ragga ka tashto September 20 waxa la ogaayay in 40 milyan kula soo wareegay Diego Jota kaasoo la arkay waxtarkiisa waa ninka inta mataqaana runtii ay Africa Nation ku maqnaayeen Liverpool ninka jiidibu ninka kan waxa bariyahan waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 15 gool waliba 10 kamid goolasha yimaadeen Premier League kali waxa ka gool badan Mohamed Salah Premier League hatta marka la eego iyo tartamada dhan marka ninkan waa nin qatar badan oo yaani Premier League marka la eego Mohamed Salah ba ka gool badan marka ninkan xataa wuxuu ahaa intay raggan Africa jireen waa ninka semifinal ka dhaliyay Arsenal labada gool buu ahaa ee kooxda mataqaana u diray Wembley finalkeeda marka ninkan nicmadiisa haysa karama imikuna Diaz baa kooxdu la keenay kaasoo loo arkayo inuu yahay bedelka weyn ee Mane lana tartami doono waxaan arkayaan Senegalese-ka ninka booska ka dhaxli lahaa ninkan bay u arkayaan waa labada nin marka labada nin waxay u arkayaan Diaz iyo Jota qorshe dheer baa ku jira oo saddexdii nin kala da'ba ku jirta marka raggan waa ragga Liverpool doonaysa inuu ku maamusho kamal daariga waqti dheer Egyptian Kingigu Mohamed Salah 3 gool bixreedkan uu dhaliyay 6 ciyaar uu ciyaaray laakiin ninka kan wali wadahadaladiisa kooxda Liverpool aad bay khatar ugu jiraan marka waka xilli sidoo kale Liverpool ay doonaysa Carvalho ninkaas oo nin kale mustaqbal ah oo 7 gool dhaliyay 18 ciyaarood oo Championship-ka kooxda u ka tirsan uu ciyaaray Manchester Man City ka dhali ninkaasna waa ragga isha ku hayaan Manchester uu heshiiskooda burburay qorshaha Liverpool dib u dhiskeedu ku jira mustaqbalka Miller waa yar duqoobaya Henderson qudhiisu da'so dokumeeyo buu joogaa Fabinho iyo Thiago Alcantara iyagu qudhooda 28 iyo 30 bay kala marayaan ku weerarka u joogo dhanba wada da'wayaan iyana marka waxa la leeyahay Liverpool waxay dhisayaan kooxan caadan iyadoo Elliott iyo Jones la arkay inay soo korayaan oo laba nin mustaqbal u muuqanayaan Gavi iyo hadda Jude Bellinghamna waa laba nin oo ka Liverpool ay doonayso Ibrahim Kanute waa ragga difaaca mustaqbalka dhaxli doona goolhayaha waxa la arkayaa inuu isna meel ka soo baxayo Kelleher marka waa ka xaaladda kooxda Liverpool marka waxa la leeyahay Jordan wuxuu arkayaa kooxdiisa inay yaro duqoobayso duqnimo iyo gaw uu soo galayo kala joogsi ma laha dadka inay Bruno seerayaan ma doonayaan Liverpool dhowaana iska aan jirtay bariya inta iska maqnaayeen horyaal laan iska ahay 30 inkaarta ku noqotay waxaas ma jira hadda Salah iyo Mane iyo marka la fahmayo Firmino iyo Miller iyo maxarida Henderson marka la arko bedelkoodii waa la sii diyaarinaya marka waa ka waxaad arkaysaa waxaan wada mustaqbalka Liverpool hadda uu kala u dhisay runtii taas waa taa nimankan waa kan habaarey waa
Man United inkaarey ayaan kuu sheegayaayo waataan kuu sheegay maalin dhaweyd Man United inkaarteed ugu adkeed inay u socoto maalin dhaweyd FA Cup marka laga reebay haddii Man United xilli ciyaareedkan ay Champions League qaadi weysaan u leeyahay ay ku guuldaraysato Man United waxay la simanayaan inkaartooda ugu weyneed muddo 48 sano ka hor markaas oo Man United u laabteen Serie B waana 1974 haddaba sidee bay ahayd inkaariyadii Man United ugu waaweynaa ee la soo arkay iminku tan 2017 ayaanu nimankan wax koob ku guuleysan Europe League ayaa ugu dambeeyay koob Mourinho uu joogay Ibrahimovic ay joogeen ayaa koob ugu dambeeyay waa 2017 yahay ilaa hadda magaalka Soomaaliya lagu jooga ka war ya لكن تدوي لهذا كوب ملقاني كور مانشستر مركي عياري سنة الصومالية ريرفانا وحلي وصوت الريرفانا ولا هي ريرفانا وبيعي يا وحلي كانت عافمات خواد لهذا منها هذا ما إللي إنتن إلا بكتم تدوبدي وحكم ما نقال ما إللي مجال كان أساس وركو هيستيمية ريرفانا يوبرك كله واقع ولا جور بديه مجال كان وربا لوكا الجوجا يا وفيرسو أبارو وقت يدي وقو أبار تبادين ما يونايتد كلي مركان معهم abaarta ugu weyneed Man United la arka waxay ahayd muddo 5 sano iyo 10 bilood oo ay koob la'aan ahaayeen laga soo bilaabo 1907 bishii Agoosto ilaa May 1903 laga gaaray Man United 5 sano iyo 10 bilood ay abaar ku jirtay oo koob la'aan ah sidoo kale mar bay abaar ku jirtay 5 sano joosta ah waxay ahayd May 1905 ilaa May 1909 kiina abaar ay Man United joogtay oo koob la'aan bay ahayd abaar kale waxay ku dhacday 2000 abaarta hadda kale hadda socoto weeyaan abaartaas waxay soo bilowday May 2017 soo bilowday iminku waxay maraysaa 4 sano iyo 8 bilood haddii sanadkan yacni koob la qaadi waayo waxay taas ka dhigan tahay Man United waxay la simanayaan abaartooda ugu weyneed 5 sano iyo 10 bilood bay la simanayaanoo taas oo ahayd inay mataqaana yacni ka dhignaan doonto Man United waqti ugu badneed ay koob sugtaa waana waqtigii Serie B loo celiyay Man United 1904 bay la siman doonaan macnaha haddii sanadkan ay mataqaana runtii ay Champions League ku guuleysan kari waayaan wala hunguri badan ma muuqdo nin mataqaana xaalkiisaas yahay marna Middlesbrough darad yacni ku wareeray FA Cup ka reebtay haddana habeenadood loogan bar dhigtay haddana Burnley 20aad ku jirtay ku kor wareeray caafimaad ma qabee nasiib waxaan idin leeyahay aniga marka dad koobka weysaan inkaars 4 sano ku qoran 8 bilood 5 sano bay la simanaysaa oo waxay la simanaysaa inkaartiin ugu weyneed bay la simanaysaa taa wata sidoo kale 3 sano inkaar baa jirtay mar oo koob la'aana May 1904 ilaa iyo May 1907 ba inkaartaas jirtay inkaar waxaa jirtay 2 sano iyo 10 bilood oo socotay Agoosto 2003 ilaa May 2006 marka waa qaacidii reer Manchester waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii koob la qaadi waayo inkaartii ugu weyneed baa la simanaya 4 sano ka hor markaas maxaa dhacay cidii waaweynaa ashayaadiin ulxumraa Serie B bay noqdeen war ma jiro intaa waa intaayo laakiin Ronaldo wali waa lagu dhagan yahay odagu waa ku yara wareeray meeshan horta Ronaldo marmarka qaar waxa ka qabto isleey war maxaa Ingiriis ku keenay Ingiriis war le ilaahay war wixii ilaahay war meesha isugu keenay nimankii wada ciyaartooyda dhanba wada falanqeeyaal noqday mid kale mid uma jirtaba dadkeedii dhanba falanqeeyaal isku bedeleen markaas kooxda maalin kasta cayriyaan mid kale Ronaldo ay ka wax waninka ugu goolasho madax ciyaarta Man United 14 gool buu dhaliyay maalmood keed baa la geliyay Stir Man United way adkaan kar weysay ugu xilli ciyaareedkan 4 jeer isagu keed kala geliyay Man United baraajo bay galeysay Premier League saasoo ay tahay odaga waa la caynaya oo hadda wuxuu leeyahay Didier Hamann laacibkii hore kooxda Liverpool wuxuu leeyahay ciyaartooyga Man United waxay ka cabsanayaan Cristiano Ronaldo waana sababta laga arkay Man United loo arkayn Man United ciyaartoygooda niyad sami ku ciyaaraya mal arkayu leeyahay maxaa yeelay ninkaas bay ka cabsanayaan oo ka baqayaan marka waxa weeyaan Ronaldo xilli ciyaareedkan in badan baa Man United lagu eedeeyay guuldarooyinkeeda wareerkeeda iyo jahwareerkeeda marka odaga isaas ka socdo maraan dheereenba xilli ciyaareedkan haddii Man United ay mataqaana yiraahdaan war 4 sano xataa waa weyn hadday yiraahdaan oo Champions League la qaadi waayo odaga saaba socdaba marka waxa weeyaan Master Majoji waxa leeyahay waa lagu dhagan yahayo kooxda adiga balaayo ku habal leeyahay kabiirka waxa uu soo joogay Real Madrid buu soo joogay oo Juventus buu soo joogay wuxuu isleeyahay armeesh madax degsiyaaba yaalo isleeyahay meeshan ya wareerka yaalo iyo buuqa igu haystuu leeyahay meel kuma soo arkin buu leeyahay odaga marka waa ka mid kale arimaha ku aadan Barcelona ninkii Dani Alves waxa leeyahay 2 ciyaar baa la ganaaxaya hadii labadaas maadaama Atletico Madrid uu ridkar ku qaatay yaani kareeso ko gaar ahaan taas waxay ka dhigan tahay hadii labada ciyaar la ganaaxo wuxuu seegayaa oo uu ciyaaruhu seegaya ilaa laga gaaray February 7 ninkan ma ciyaari doono wuxuu seegi doonaa ciyaarta Espanyol iyo tan Valencia La Liga Europe League uu seegaya ciyaarta Napoli gabiyaha isagu lama register gareyno waa laga tagay حتى عيارها سوء أدم واحد جنحنا دور أوسكار هرنانديز شافي ولالكي عويه سنويانه كاسون هبينكي دواء يعني ريد كاس نقاطه يلا عيار مغرانية أريمها أبو مليون محاك حالة السجا أبي ملوت بدل بالو سوق جديد واحد بدل ما نوع عياري أبو يون هدي ولا سوق اللي يدان قرب له كيرين أبو يون زيرو وحنايا أما دام جيسك الله صاروا أما عثمان قبر جيسك الله صاروا وأبو يون وحتى كيس سيد الله أكلها ورين دايري موتا وإيجا برون أكروسية لكن هذا تلاقي فران يلا عيارة يونيكاس حكومة كيري وحكها
laakiin ababayon todobaadkan mar kale ma ciyaari doonaa oo Barcelona isbuuca dambe ayay mar kale ciyaari doonaan laakiin waa gaar ahaan Espanyol bay la ciyaarayaan hadda soo socota laakiin waxa la isweydiinaya ababayon ciyaarta ma ciyaari karaa waxa loo badanaya ababayon ciyaarta inuu seegi doono maadaama ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Dani Alves uu ciyaarta maqnaanayo waxa laga yaabaa Xavi wax inuu ka bedelo shaxdiisa waxa laga yaabaa Ferran Torres inuu mataqaana runtii afka hore ciyaarsiyo maadaama uu gadaal u celiyo oo booska Dani Alves ka ciyaaro ama waxa suurtagal ah inuu wada ciyaarsiyo Aubameyang macal Ferran Torres oo Ferran Torres uu adeegsado inuu ka ciyaarsiyo garabka bidixeed Aubameyang uu frontiga ka ciyaarsiyo weerarka maadaama uu ka ciyaarsiyo dhanka garab ee midigeed ama Gavi oo sha loo xilsaaro ama waxay noqon kartaa Xavi inuu wali ku faraxsan yahay safkii Atletico Madrid garaacay taasoo ka dhigan booska Alves uu ka maqan yahay in Dest lagu bedelo inta kalena uu sidooda iska ahaadaan taasoo ka dhigan Aubameyang in mar kale uu ka geli doono iska sugi doono ilaa markii uu horeeyay Barca uu ciyaari doono safkooda ugu soo bilowdo war hadduu ninka Arsenal ka soo tagay xataa ma wareerinaysan ciday halka Wolves ay soo jeedinayso fikir ah in tarinka oo iyagu ama hadday ugu ciyaaro Barcelona iska leedahay inay kaga bedeshaan gabi ahaanba Barcelona ninka la yiraahdo Adama Traore oo ay leeyihiin Barcelona gabi ahaanba tarinka wana siya leeyahay oo Adama Traore naga wada qaata Adama kaasoo bandhigiisa Barcelona u bogtay waxaan Adama Traore uu sheegay inaanu Tottenham marna ku dhawaanin wuxuu leeyahay mar walba waxaan doonayay kulashada kooxda Barcelona uu leeyahay inkastoo Tottenham ninka la xiriirinayo iska diidin leeyahay Barcelona ka doorbidin leeyahay marka wuxuu leeyahay mar kasta marka wuxuu leeyahay ninka kan anigu Barcelona u baahan rabay inaan ku laabto xilli ninka kan hab ciyaareedkiisa dad badan dood ka keenay saxaafada Spain inkastoo Xavi leeyahay ninkan Ahmed Couture wayaan uu leeyahay oo nin garbaha San Bruno ugu soo noogu soo ciyaara oo difaacidu kala buriyo ma laha dhahayo laakiin saxaafada qaar Spain waxay leeyihiin war waa ninka kan xoogiisu ku meel maraya mooyaane xirfad ma laha bay leeyihiin kubadaha wan markay noqoto ninkan gambis dadku ma agmaraye dadku iska dardaraya baa leeyahay waa askari baa leeyahay ninkan ama waa ciyaar dadka boxer ka ciyaare feerka ciyaare mooyaane xirfad uu dadku agmar ninkan ma laha ay leeyihiin oo ninkaad ka xoog badan iska dardareysay dabcan ninka marka xirfad ma haya bay leeyihiin waa dardaray dadka ha yeeshee Barcelona waxay urursinaysaa lacag badan oo ay xaga dambe ku kaysanayaan ciyaartoyga Haaland maxaa yeelay madaxweynaha Barcelona hadlay maalin markuu Aubameyang soo bandhigay wuxuu yiri wax badan baa soo socda Barcelona la yaqaan man soo cilay xaga dambana ciyaartoy badan oo kale ayaan Barcelona u leeyahay waxaan imika saacadii ugu dambeeyay la sheegay Barcelona in Haaland lacag walbo ay u gaari doonto qaadashadiisa waliba Barcelona Real bay isku fiican madaxweynahooda ninkan ka balan qaadin Barcelona uu soo mari doono Haaland wuxuu dabcan rabaa isaga maadaama Aubameyang uu ninka la yiraahdo Mbappé uu aaday Real Madrid inuu soo inta ka soo jeesto doonaya waliba Barcelona waxa la sheegay lacagaha xaysiimaha ka soo galay ama sponsorada iyo lagu daray ciyaartoy iibinayaan bay lacag ka aruurinayaan mar walay Haaland ku gadanayaan marka taas waa taa mid kale Pep Guardiola inkastoo kooxdiisa hoggaan ku hayaan Premier League oo ay tahay koox laga cabsanayo istir wuxuu leeyahay mani kooxda ugu fiican dunida waxaanu ku amaanay bandhigooda wuxuu yiri Chelsea iyo Real Madrid hal yiraahdo leeyahay ku ugu fiican macnaha anaga waa lagu lahaa yani ka wada markii qaar moog tahay ciyaar maskaxeedku waa daran yahay mar haddii lagu yiraahdo waxa tii kooxda ugu fiican dunidu waxa weeyaan wiilashaadu barashar baa fuulaya marka si isan wiilashiisa barashar u dareemin isu dhigan ayuu leeyahay war anagu mani kooxda ugu fiican dunidu ya kooxda ugu fiican dunidu waa Chelsea maxaa yeelay Chelsea waa kooxda soo qaaday Champions League dadkaas dhaha wiil kooxda ugu fiican dunidu waa ana ay keenay baabkaas ay gelina ama River Plate oo ku soo guuleystay South America ciyaarahooda marka raggaas waa la dhigi karaa ku ugu fiican dunida laakiin anagu ma gaarsin u leeyahay aan nahay ama aan ku noqono ku ugu fiican dunidu hadda maal ciyaar baan guuleysan u leedana saddex maalin kadib hadana inaan ka badin baan doonayna si aan u adkaano Pep Guardiola saddex koob xilaareedka u tartamaya horyaalka Chelsea Premier League Liverpool ka sareeyo Champions League oo isbuuca soo socda la ciyaaraya Sporting iyo FA Cup-ka oo wareegshanaad ay ka joogaano saddex koob ayuu doonaya Guardiola marka waa ka xilli Guardiola uu leeyahay ya asagu kama baqaya kooxdiisa inay Europe League ka ciyaari xaga dambe laakiin mana qirayo inay kooxdiisa Real ku qaadi karto wuxuu leeyahay horyaal ma yuu leeyahay horyaal warkiisa lama gaaro horyaal Janay Ibrahim la qaada ma jiro leeyahay laakiin waxaan ognahay uu leeyahay in Europe League ka ciyaari doono xaga dambe wuxuu leeyahay oo ninkan uu aaminsan yahay kooxdiisa in xaga dambe booskooda Champions League iska yani ay haystaan yani wuxuu kala jeedaa inaan boos shanaad ka tagno waa suurtagal ma buu leeyahay Man City ana uu leeyahay yani suurtagal weeyaan buu inaan horyaalka yani qadajac ka dhacdo laakiin suurtagal ma buu leeyahay Pep Guardiola inaan xaga dambe Champions League wayno yani Europe League leeyda aan noqon macquul ma buu leeyahay runtii Pep Guardiola mid kale Luka Modric ayaa ku tilmaamay Kovacic oo Chelsea u ciyaara inuu noqon doono mustaqbalka wadanka Croatia markuu isagu ciyaaru ka fariisto ninka kan ayaa ciyaartoy ugu xirfada badnaa hadda Croatia Modric وكان وحي فضل بدل ما قلت ودنك وأنا معجزة إنك استرق على وين كذا شيء ودنك وأنا قول عياري تاني لو قلت ودنك مركو عياري مدرج جابوا بقول كتن عيارات وأنا كان نقرأ يسنة كان صدق تدو سنة جير مدرج هو أركيا كوفيسيج نقط دونا نينك سوكريا بوسكي سخبان دونا وأنا نينك هذا جرس عيار ولا يهي عياريها كرواتيا وقف عنان دونا
kadib aniga wuxuu noqon doonaa uu leeyahay ninka ka Kovacic ninka ayaan arkay uu ninka aniga i bedeli lahaa Croatia hogaamin lahaa wuxuu leeyahay waa Kovacic ugu yaraan buu leeyahay waa ninka xirfadda fiican leh uu leeyahay wadanku haysto wuxuuna u soo ciyaaray kooxo weyn sida Inter Real Madrid imika Chelsea uu joogaa uu leeyahay si fiican ugu ciyaaraya isaga ayaa uu leeyahay kama taqaana booskeyga buuxi kara ee future-ka hogaamin doon uu leeyahay wadanka kan ciyaari Afrika way soo gowgoween Premier League waxay ku yeesheen ciyaartooy badan ragii ugu fiicnaa ee Africa Cup of Nations ka ciyaaray sanadkan koobka waxa qaaday Mane Salah waa kuwii koobka laga qaaday Mahrez waa kuwii groupka ku haray iyo wadamo kale waaweyn haddaba Africa Cup of Nations ragii ugu fiicnaa 2022 Abubakar Salah Mane Tore Mendy Elneny Cisse Wasais Tabsaba Abdul Monam iyo Hakimi Mendy waa ragii ugu fiicnaa leeyahay ciyaar Africa Cup of Nations sanadkan aad u xiiso badnaayo taa waa taa xilli sidoo kale Chelsea ay todobaadka doonaysan ku guuleysto finalka koobka kooxaha adduunka oo ay noqdaan Champions League dunida oo ay weligood ku guuleysan koobka haddaba Lukaku rajo fiican buu haystaa maadaama uu iska soo afjaray 5 ciyaarood oo gool la'aan ahaa haddaba wuxuu doonayaa Chelsea inuu ka dhiso koob qaadida oo todobaadka wuxuu doonayaa inuu qaado koobka kan ee kooxaha adduunka oo ayaan Chelsea marna ku guuleysan marba finalku tagan waa laga qaadayo ogowna Blue waa kuwa ku guuleystay 20 koob 19 sano kooxda maamulayo ninka Ruushyaanka ee Abramovich kooxdan wax kale uu ka dhigay Romanka markuu kooxda yimaaday ninkii Douglas Costa wuxuu ku biray LA Galaxy bariyahan MLS ka iska qabanayaayo xilli kaarta Zoom walaalkiis ninka lagu magacaabo Yohan ya oo ahaa ninkii filimka ka duubay walaalkiis maxaa Zuma ninkii yani ninkan walaalkii baa ka duumo tahay marka brotherkiisa hadda waxa la leeyahay kooxdiisu uu ciyaarayay way ganaaxeen kadib markuu dhacdo isagu duubay maadaama isagu ciyaartooy yahay walaalka marka isagiina waxa la leeyahay kooxdiisu way ganaaxeen maadaama isagu ahaa ninkii ka duubay Zuma markuu mukulaasha haraantinayay ayaan tareer Zuma waa yaabayn waliba Zuma wuxuu u muuqanayaa wuxuu u muuqanayaa inuu leeyahay oo hadda bisad aan darbeeyay ma saan dhan igu haysatiin oo wax kale iga dhigaysin camal kooxdiisu waa ganaaxday macalinka Faranska uu hanjabay inuu xul ka saarayo taageerayaashu way ku orinayaan adidas heshiiska kula jirtay way kansashay intaas yaanyuur ama bisad maxaa u haraantisay Leila Marooya arshaqul gaalkaana saaxiibayaal nabadgelyo